Look. سلطان احمد نور عبد الله سمالي حسين دمرد وحنا لنا كنت عيني يا صاحب في عبد الرحمن عبد الله علي بركه محمد وعيش كوشين وصدا وقال الناس دي سلطان المعلم كوشين ادي ادبانو سلام يا معلم كان كل عيد كان مثل كوين كنت يا ليلى وحنا لنا يا خلك لو يمدي ادو ما توقعتي الله كفضيه وحنا كمان انت كنت يا ايرا كفتنا الشيخ لو نتي راه سياد او كبايا هاي او ان اد تكون غير يا بابري وحيدي من كده تلينا دو ان دغلو ايا نكو عسودي وركا سوي وحي وبش قرب بدل والله ما كنا وحيدي ريحه تصير والريحه تصير والبش يا يوم لو ويسك صوتي كده لا تدور على حيدك حي بس وعن ليلى فاحت وعرك السلطان نمضي لكن السلطان حادي سلطان دي كبه كتير سبه كبه الى ساحة والله السعودة وعن صوت السي ايا الشئتك هتوصينا دي دي لينا وقاسكا الى على تسي وقاسكا نوحي كيسا نورنا على ذاتي الله الى ابو انت اساك يا جماعه يا دبر ادي اد بلد ما سنتين السلام عليكم ورحمه الله وانا وجوسو دوين لنا قلبي فران يا جعمه فران اما ما تشرف تكل دول اي سغتي مين ده هدف الصومال يا طرق شعر اوتي من داي على مسارك صداك حسوب لا كسو بير دونا سرادين الصومال لا يا سرادين قبل كده واحد لنا يا جعمه فران كسو دوالا شرفي معموسي قدري باي نوتاي الى نغلا صوت نيم كشان على مسار خلصي مها بضل وانو يكم هالعلينا وحن صوت ويننا وانو دعيننا سلطان كعصوف سلطان عبد الرحمن عبد الله علي برخط وطارق لي سرغس وشركي وكسو بيغ دورة سرادين تسوغال عليه سرادين فالقبلك وحن الهي هو يديننا aya ka soo horeeya oo hareeraha ka fadhiya insha Allah way faagi doonaan in taala inaan u hanbaliyeyno oo ducaayno Sultan Abdulrahman Abdullah Ali oo aanan ugu leeyahay waa Sultan laba jeer ba ah marna ka dhashay reexa marna ay dhaleen intaas horta dheer iyo salaadinta kala oo labadii jeer ba meeshiya ayaa roqan ugu arkaa ee mid laba waxaan u arkaa nin meeshii deegaankii aba lagu hayo kulay siyaasadu ma aha waxa loo yidhiinaa taambaliye kana qayb galo farxad ay weyn waxaan lahayd dad dadan iyo diwadaag ba oo wadale ishaaro wadale gabile wadale ay fadhay wadale meelo badan wadale oo wadale baan marka waxaan leeyahay suudaanka ilaahay ku fugaayo xilka marka hore waxaan halkan hambaliyo iyo bogaadar uga tirayaa suudaanka calay masaray suudaan abdurrahman ilaahay harba fiisicalooda waxa weeyaan saldarada waxaad ka garan kartaa dadka doortay
markii taariikhdiisa laga sheekeynaya waa wada garanaysaa inuu ka yimid qoys dhaqan oo ay maanta waa dallacsiisiin un baan maalaya waxa weyaan hore ayay maaragtay cuqaal iyo salaadinba reerka ugu ahaay marka sultaan dhalinyaraa weeyaan marka markaan anagu dhalinyarada aragno sultaan dhalinyaraa iyo meeyar dhalinyaraa iyo barasaab dhalinyaraa oo halkan iyaga laftigooda jooga iyo wasiir dhalinyaraa kulligooda ku wada faraxma horta maanta waa maali weyn waa maali sharaf waa maali dhaqameed dhammaanteedba aynu isugu nimi inaynu u dardaara degro sultaanka cusub una ducayno una hambalyayno cabdiraxmaan cabdillaahi cali intaa kadib waxaan leeyahay horta meeshan reexaad weyne waa beed ballaaran maanta sultaankii ugu horreeyey ama wakiil wakiilabadormanaya way u qalmaan sultaan iyo laba iyo saddex baa u qalmaan laakiin maanta ayuu alla qadaray salaadiinta ree gabdeyna waxaan u malaynayaa inuu kii shaqaal yahay haddii aana qadarin marka laga reebo boqorada laga reebo haddii aana qadarin waxaan leeyahay sultaanka xilkaa maanta lee dhiibay ilaahayaa kuu sibro waxaan ugu sir allah kuu sibro waxaan leeyahay madaxdii jirta ee joogta allah kaa dhigay dhamaanti baa laynaka dhigo sultaankii dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa waa arfaa ilaahayaa kaa dhigo iyar baan raacinayaa oo aan kolley waa gebagaba oo soo dheerin maayo lama midhi baan doonayaa inaan adaba geeyo sultaanka waxaan leeyahay sultaanow dumadda iyo xilkaa aad degta saartay ay dadku ku idmadeen daayo ku fududee mido way iga dardaaran salaadiintii dalkeennu daayeer aan wax ogeyn iyo dugaag bay u bateene sultaan diinta u hiisha oo u shaqeeya dalkiisa oo dadku ay ku farxaan oo dadku ay ku farxaan hadday beeli isdiido hadday beeli isdiido sultaantii dagta saara ee dadka looga baktiiya ee isaga looga dambeeyo ee dabiyanaho warsee gabagabeynaya mar haddii a waktii gaaban tahay dhammaantii waa isala bilaadan gaala siiyo islaanimada ugu horeysa waxaa ka xigtay nabadgelyada dad islaamayn aho ilaahay baa fadliga islaanimadiina ina waafajiyey nabadgelyana waan haynaa nabadgelyadaasina waxa weeye ninka ama boqora ama suldaana ama caaqila marka la eego soomaalilan kadawi cadda jooga iyo kaajoogada saara intaasoo nabi uma qoriya waxaan maanta inagu ku noolnahay nabadgelyadeenna sultaanada meeshii ay wax ka dhacaanba waxa la yidhaha halkaasaa ku nool doonaysa qoladan waxaan leeyahay ilaahay alkaadigo kuwa halkuu ku dhashay iyo halkii ka dheerba ugu gurmaaday akhirka ilaahay waafajiya ilaahay alkaadigo waxaan kugu ducaynaynaa inuu boqor jira oo islaanimada ku nool inaa lahaato salli calaa maxamed horta sandaladani aan maanta caleema saarayno waa sandaladii noo dhashay sultaanka ee guud ee beelaha mahalcase sultaan ibraahim daama samatar aad iyo aad gelintee baan u siinaynaa sidaa darteed baan sayla xuga imitay aniguna waxaa sidaa dadweynihii sayla cillaa iyo bool inta u dhexaysay degenaa salaantoodiibaa sidaa sidaa darteed sultaanadu sultaan cabdiraxmaan waxa weeye waa ragga isku keena ummadda tan meel kastoy joogto meel kastoy ay degan tahay kolley sida imanka ay u socoto mustaqbalka inaan inaguba qabsanayno dalkaan u malaynayaae oo aad iyo aad baan u badan lahee ilaahay ayna barakee
marka sultaan cabdiraxmaan ayuu cabdillaahina waxaan leenahay ilaahay sandalada la saaray ha la jiro ilaahay garabkiisa ha galo waana wada shaqaynaynaa ma kala fogine sultaan cabdiraxmaanow halkan hortaydana waxay ka odhan lahaa anoo sheekhalfanatiyaana guday ka soo jeeda sultaanka waxaa lagu dacaynayaa inuu ilaahay shirkaa culus ee loo caleema saaray inuu ilaahay fi aakhiraba u faasturo gala caleena saaray iyanteeda xilka sadexda aynu ducayno wada aynu ducayno in ilaahay raxmaad khayr kabaynasi taasi aynu ducaynaa umadda cabdiraxmaan waxaan leenahay waanu kuu soo dhaweynaa waanu kuu ducaynaa caafimaad iyo cangar baanu kuu ducaynaa xilkaa lagu saaran ilaahay kuutaaarbo waxaan leenahay salaadiinta iyo boqorada sadeeda kusoo dhawow waanu ku hortaaganahay sultaanka wixii la odhanaya waa la yidhi maanta ducuunba isna uu inoo duceeyey inaguna aanu ducayno taabaa maanta haboon beelaha maaragtaa qarada weyn lee laga sheekeeyey dooranaya doortayna waxa weeyaan dhawaqiisoo la maqlo iyo dhaqaalihiisoo laga warhayo uunbaan maaragtaa kula dardaarmi waxa weeyaan halkaas uu safiro hawsha culus ee lagu saaray bacda salaam ducaad dardaarankii iyo hogotusaalayntii wacyiga iyo duruufta wacyiga aynu ku jirna maanta waan oo dhammeeyey sultaanka anigu wax badan odhan maayo mid ducuun baan odhanayaa waxaan leeyahay ilaahayu sultaankaasi la caleema saaraayo uga yeel ummadda caleema saartay iyo guud ahaanba dalkanba kii aad ducadiisa iyo karaamadiisaba u aqbasho sultaankana waxaan leenahay adig iyo annagaba allaha inaga yeelo kuwii la mahadiyo taladooda dardaarankooda ducadoodaba deegaankan maanta aynu joognana waa abaar baa ka muuqatay deegaankan iyo deegaamada kale ee dadka islaamka iyo intaafka soomaaliya ku hadashahay ku nooshahay wixii cidhiidi ku jiraba ee abaar ku jira ee colaad ku jira waxaanu leenahay ilaahayow haddaanu nahay hogaamiyeyaashii dhaqanka ee samada aad ka igmatay dhulkana ay sida maanta kan looga dhawaaqayo ay ummaddu kaga dhawaaqayso ilaahow naga aqbal oo raxmad ummadda kaam yeesha oon balaayo wadan oon duufaan wadan ilaahow addoommadaada si horaysa waa ku soo dhawaynaynaa kaqaybgalka uga soo qayb galay sawdaantan salaatiinta ama boqorada ama ugaasyada waxa kaloo noogu xiga duco inuu ilaahay u fududeeyo hawsha uu qaaday oo uga soo baxo waa nin mutaystaa dadkiisuna ay ku farxaan noqdo annaguna walaalnimo iyo wanaag ayaan ku soo dhawaynaynaa meeshana khudbadaan nooga sultaanka cusub ee maanta aynu hawshiisa ahay meel la caleema saarayo wuxuu ahaa annaga saaxiibadayo uqaashii aanu ka shaqaynaynay aanu wada shaqaynaynay buu ahaa waxa la yidhi shay haddaad beerato shaygaad beeratuunbaa kuu soo baxa timaadee ka weexsan waxa loodhani maaha arrintani tii lagu yaqiinay ree barkad maxamed maaha iska ilaali xil culus baa lagu saaray raggaa cumaamadaha leh ee koofiyadaha leh ee siman ee maanta ninkartii soomaali layn ka mida iyaad maanta laga bilaabo ka mid noqotay ka waxay nooga muuqataa ilaahay wuxuu karaamo yeelay qofba qofkuu ka taqobaday sawdaladuna waxay leedahay sideeg sheegay waxay leedahay karaamo gooniya oo ninka imaana loo cayima ducadiisu way kacdaa habaabkiisuna wuu kaca ilaahay waxaan ka rajaynayaa kay ducadiisu kacday inuu noqoto ka dadka taqwada ugu baahnaa ina kaa dhigo ilaahay uu ku anfaco ummadda muslimka ah iyo ummaddaad ka dhalatay ilaahayaa kaa yeela siiyey baa mahadday nicmooyin ku ina siiyey ilaahay ma tirin karno waxase weeyi inaynu duuduub kaga gudoonno oynu nidhaahno allahya waanu kaa gudoonnaye noo siyaad allahya waan kaa gudoonnay noo siyaad intaa kolkaa mahadnaqa alla ka dhigo mahadnaqa labaad waxaa
u soo jeedinayaa meeshan halkan sultaan cabdirasaaq sultaan cabdiraxmaan cabdillaahi cali barkad maxamed wacaysh waaye waxaan leenahay adigu sultaan soo dhowow salaadiintii baad ku soo biirtee soo dhowow xilkana allaha kugu asturaan leh waxaana weeyi sida raggii hore ka soo sheekeeyey saltanada maxamed wacays oo laga soo waday waana xun laakiin anugu jaanisuma hayo intaa laga sheegay in ka badan baa ka hayaaye laakiin jaanisuma hayo inaad ka warrabo waaye waxaase inagu filan intaa hore inagaga filan adigana sidii baa lagaa eegayaayo waxa la yidhi waxaa abeesa leedahay ilmaheedulani shabeel baraha lagama waayo shabeel baraha lagama waayo barihii lagaa waaya mahaade waaye inaad cadaalad iyo sinaad dadka ku wado oo adigu alla ka cabsanaya oo ummaddaada u danaynaya waxaa lagaa rabaa kaalintii reerka lagu wixii ee halkaa laga hadliyey yaa lagaa rabaa haddii lagaa waayana waxay noqon doontaa nusqaan kugu dhacday laakiin inaad ka siyaadiso oo wakhtigiibaa siyaaday cilmigiibaa siyaaday ilbixiibaa siyaaday waayo aragnimadii baa siyaaday inaad ka siyaadisaa lagaa rabaa waanan kuugu ducaynaynaa waxaanu leenahay allaha kugu asturaano awowbaanu kuu nahay allaha kugu asturo adiga intaasaan ku leh waaye in yaroo kale waxaan ku darayaa guud ahaanteennaan ku daraya nimayow inaynu garanno nicmada waxa aynu hayno inaynu garannaa walaalayo loo baahan yahay nicmadaynu hayna waxa weeye maanta halka aan joogno iyo xafladda iyo nabadgelyada adduunka laguma hayo wax adduunka lagu haya ma waxyaaba ugu qaalisanna waa kami maanta sida warwarlaanta ee aan wax shakiya iyo waxaan ka cabsanayno midna u jirin arrinkaasi dabeed wuxuu u baahan yahay foojiga badan buu u baahan yahay foojiga badan buu u baahan yahay foojigadaasoo xamdi uu horeeyo isxaqdhowrku uu leeyay waxwada qabsiga iyo isku xidhnaanta iyo walaalnimadu ay ka muuqataa loo baahanya waxaan yeellaa walaalayaal hadalka ku dheeraan maaye taas waxa laynooga baahan yahay sidaa ta kale waxaa halkan taalla maanta halkana joogna waxaan ahay salaadiinta iyo boqorada iyo nooca halkan joogo dhan ka ugu weyn baan ahay horta waxaanan ahay saldanada kolka la yidhaahdo kuwii ugu horreeyeyna waa sababtu maxay tahay waa garanayaa maanta reer waliba dhalaadaynu dalka soo galay intii la hayay waa la garanayaa intaynu salaadiin lahay sacad muuse haddeenahay cid kale yaa loo maanta intaynu leenahayna waa la garanaya reer waloo soomaalihiiba waa sidaa taasna waxaan leeyahay raggeennii la caleema saarayo raggeennii la caleema saarayo ee xilka soo doontayo xilku waa wax culus dad islaamaynu nahay aayadii qur-aanka ahayd baynu haynaa ilaahay wuxuu yidhi nin walba cid walba waan xisaabin naf walba waxaan ka xisaabin intay ka mas-uulka tahay markaa mas-uulka ninka naftiisoo keliya ka mas-uula iyo ninka xaafad ka mas-uula iyo ninka qabiil ka mas-uuliyna isku mid ma waxaan leenahay halkaana warbal culays weyn baynu soo doonanay dadkeennan magaca haya ama caaqil ha noqdo ama sultaan ha noqdo ama xogaya ha noqdo ama mas-uul yacni mas-uuliyadu way fara badan tahay ya xildhibaan ha noqdo yacni dadkeenna mas-uuliyadda haya waynu culays weyn baynu hayna ilaahayna wuu inala xisaabtamayaa dharaarta qiyaama waxaanu inagala xisaabtamayaa nin waliba intuu ka mas-uulkaa wabataana is-ilaalin badan aynu yeelanno ta kale reerkaa faraha leh ee marbaa nin qul uu soo talintay anu sultaan cabdiraxmaan sultaan biiriye raggii soo gaadhay bana kelinii buu ka talinay waddanku khilaaf iyo mushkulad iyo midnama oolin dad isku xidhan buu ahaa maantoo dee tiradeenu intay tahay la ogyahayna inaynu wax ka siyaadinna maahe inaynu hoos uga noqonno arrinku ma aha waxaan leeyahay mas-uuliin oo dhanay aan isiraalinno allah aan ka cabsanno wixii iyeeba ina faray walaa loo jireeyo dee wuxuu ahaa sandalada ka mid buu ahaayo wuxuu ahaa caaqil buu ahaa caaqilku waa jiraysan yahay kor unbaa u qaateen
cumaamadii dee sharafta xariir tahayd baa saarteen xilkaana waa nin gudan kara ilaalinna kara intaan anigu ka maqlay waxa weeye dadka halkan aan looga mahadnaqin ayaa maanta anigu halkan golaha waxaa xumeeya laysugu yimaado haweenka hadday xun yihiinna goluhu wuu xumaadaa haddaysan yihiinna goluhu wuu sabaadaa waxaan u hambalyeelayaa haweenka habeeniyo maalin soo jeeday golahan ka soo shaqeeyey dadabtan soo xidhay ee xeedii halka yaallada dhigay dumarkaasaan mahadsanayaa waayay ku mahadsan yihiin raguunbaa deeloo mahadnaqaa raggaa iyo nimqarkaa soo sheegaysay inuu soo abtiridaysay na hooyaa dhashay hooyaduna mahadnaqdayna u leeday hablihii wanaagsanaa ee halkan ka soo shaqeeyeyna mahadnaqdayna u leeyihiin ee waxa weeyaan waan u mahadnaqaynaa waa wanaagsan tihiin si wanaagsan baa u shaqayseen sharaf baa leedihiin waa laydinku soo noqon doonaa waxaa kale oo aan salaamayaa oo soo dhoweynayaa sultaan cabdiraxmaan sultaan cabdulaahi oo aan ku soo dhoweynayo golaha salaadiinta waxa aan leeyahay anigu mid yaroo kale waxa weeye kolkii hore waa dubaystay ragga xooggaaga iyo afkaagaad isaga celi jirtay maanta waxa lagaa dhigay hubkii aad isaga celi jirtay sundaan waa mustambeed ama waa miscereed waxaa damaskaa lagu shubaa digadaa lagu shubaa ma diqoodo ee haddii qoonnin baa kuleey wax walba waa lagu oranay waxa kale oo jira dadka aad maanta sandalada u qaaday nin xuligeni wanaagsan ba weyleeyi ninka wanaagsan ilaahay ba wanaajiyo isooma aragno waxaad xilda usdawaynta xun ee ku imanaysa ee kula joogta maanta hubkii lagaa dhigay waxaanu kuu dhiibaynaa oo kuugu ducaynaynaa hubkii sirta hubka sirtu maantaad qaaday waxa weeye carabkaaga ducadaad ku badinaysa ducada ayaad ku badinaysa midigtaa laga duceeya midigta waad ku ducaynaysa waa laakiin waxaa jira qof loo taag waayadii oo beeaaya wado kaana bixdaad ku reebaysaa hubkaagu waa bidi bixdaad ku reebaysaa haddaad reerta uga taag weydo haddaad daftaada uga taag weydo haddaad dadka uga taag weydo bixdaad ku reebaysaa hadda taada waan u dhignay ogaada reerka loo cadeema saarayow ogaada oo isku soo taagina oo fuliya amarkiisa oo socodsiiya oo sidaa aa u soo sharafteen garab taagnaada waxa weeyaan adiguna halkaaad ku soo biirtay intii sultaan loodhanayo waa la weeyi anigu maanta waxaan ku saaray karaamadii hubka eed waxna isaga celinaysa waxay ku qaadaysay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu madashan aynuu joogno maanta ee sida aadka iyo aadka loo soo qurxiyey waxaan u hambalyeelayaa marka ugu horeysa reerka reer abtigay oo reer xaal caliya maanta inaan u caleema saarno sultaanka isagoo abtigay sultaan cabdiraxmaan cabdillaahi cali barkad oo ninaanu saaxiibnahaya run ahaantii aabbihiina aan wada shaqayno o caaqlimo aan ku wada shaqaynay waxaan leeyahay sultaanka sultaan soo dhowow aad iyo aad baan kugu soo dhoweynaynaa saltanadaan kugu soo dhoweynaynaa waxaanu kugu soo dhoweynaynaa maaragtay dhaqanka aad horena uga mid ahayd oo nin ku cusub ma tihid saltanadana ku soo dhowow baan ku leenahay beesha maanta aynu waan faanaya anu maanta waa abtiyaashay beesha aynu u caleema saarano maanta waa beesha degan jameecada geriday ka bilow ilaa shaatiday inta u dhaxaysa ayuu maanta sultaan cabdiraxmaan anu caleema saarno waa beesha weyn sultaan iyo qabiye saddex way u baahantay way qaataa waxaan leenahay sultaanka ku soo dhoweyn beenweyntaada ku soo dhowow waxaa jooga maanta salaadiintii soomaaliland oo dhan baa joogta awel waxaan gelinaya seralyaadyaa baan odhan jiray salaadiintii ninkii sultaankii sayra baa jooga sultaankii lugaxyaa jooga salaadiintii bari oo dhan baa joogta taasi waxay ku muujinaysaa boqornimadaa laga soo sheekeeyey
boqortooyada lagu soo shaqeeyey maanta sida loo ixtiraamayo iyo sidaan u tixgelinno ayaad ka garataa inta timid ee ugaasiyo boqortooyada ka badan afartan. Waxaan leeyahay hadalka waan soo gaabinayaa walaalkay cabsigay Sultaan Cabdiraxmaan saddex baan kula dardaarmayaa oo dhaqanka lagula dardaarmo. Waxaan leeyahay Sultaan Cabdiraxmaanow, waxaad ogaanaysaa horta waxa la idhaahdo inaad hadda jeer duqaad buujisa duqaad dadka sudaanka u noqonaysaa kii ugu xumaa dadka iyo kii ugu fiicnaaba oo sudaanbadu noqonaysa. Waa lagu caayi, waa lagu dagaali, waa lagu saxaadi, wax walbaa lagu sameyn, waana duqaad buujisa. Waxaa kaloo kugu dardaarmayaa saddex arimood baan kugu dardaarmayaa. Waxaad iska ilaalinaysaa gacan kula baa iska ilaalinaysaa gacantaada ha furnaato walba wixii. Waxaan kala dardaarmayaa mar haddaad wax goyso go-aan gaadhi go-aankaaga dib uga noqon wax kasta haday dhacayeen waan adag la yeelo. Waxaan kaa dardaarmayaa gar eexo aysan oranin reeraha adigu odayga magaalo dhigay sudaanka u yaryahay aysan oranin oo kula tixgelin taana iska ilaali gar eexo waa inaad un sinnaataa reeraha oo dhan iyo soomaalilaanba wayaa u gashid. Intaasaan kula dardaarmayaa soo dhawo Sultaan Cabdiraxmaanow, ku soo dhawo golaha salaadiinta Soomaalilan, aad baan ku soo dhaweynaa. Sadaradu maanta way fara badatay, weli waaye badan tahay. Sultaanku waxa weeye waa mustanbeed, wuxuu u baahan yahay in lala shaqeeyo. Sultaan Cabdiraxmaan waxaa ku dardaaraya had iyo goraalo waxaa la doonaa salaadiinta marka la bukriyo inay cid gaari isku sawirto. Waxaad ahaanaysaa suldaan dadka u dhexa ka xun ka wanaagsan dakirka siyaasiga maafiyada intaba sudaanbaadu ma ku tahay. Waa kugu dardaaraya inaanad noqon nin saddexdii kelmadood ee muhiimka ahaa waxay yidhi Sultaan Ibraahim. Sandarada saddex baa tiray saddexdaa suldaankaas hore ku sheegay waa gudoon jilicsan gacan qudhan iyo garaaxo. Waxa weeye qof walba saddex usul baa la dhigay. Cadaalad daradii maanta cirkay gaadhay waan ognahay. Qoyska si ka bilaabantay baan cili ka dabaalanaydin. Ka salaadiin ahaana inaga hawl adag baa inoo taalo oo sandaradeedii nin shirin haysta iyo nin kursi deeday ayaa taayirkayna mariyey. Kaaladoonina inaad noqoto salaadiinta xorka inaad la barwo ka noqotaa la doonay waad ku talagelaysaa bayskaaguna guriga sinaar ogu noqonaya sidaad suldaanka guudaado aad fadhidaado aad fadhiyaysaa taa waad ku cabsanaysa. Waxaa lagaa doonaya inaad hogaamiyo noqoto agu waa soo dhaweynaynaa waa qaadanay idinkana waa idin mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee qiimaha badan ee xafladda u soo agaasateen caleema saarkiisa. Waan idiin sheegayaa haddii halkana ilmaha bukor edeerkood jooga anigoo cabdilla sacadaa taagano sacad muusa cidigaga dabada soo kartaa dukia booska suldaanka sacad muusana cidi ku qabsan kartaa ma jirto. Suldaankiisu weyna walaba kaasoo waa fadhiya Soomaaliyaana marag haka. Marka ugu horeysa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ilaahay baa mahadnaq ilaahay naga dhigay ummadda islaamka ee ummadii nabi maxamed ilaahay baa u mahadnaqayna alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Runtii sharaf way bay ii tahay, farxadaana qiyaasi kale bay ii tahay inaan maanta halkan xafladan dhaqan ee maanta quwadda hayga quwad ka mid ah lagu soo boqoraayo ilaahay baa quwadda iska lehe. Yacni markaa quwadda leeyahay waa gobleeshinka iyo mujtamaca aan ku faana ee dee lahaadkooda aan ku taaganahayba taariikhdii maxamed wacays waa laga sheekeeyey nin ka aftaabsanato kala waradlo waxba lagama yidhaahdo macalin axmed baa dhameeyey warkaa sandaradan guulaha habar awalo iyo maxamed wacays taariikhdoodii waa laga soo sheekeeyey. Sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan anna maanta ka soo qayb galo oo aan halkan ku baxno
تفيرتي محمد وعيس وسلطان عبد الرحمن عبد الله علي برخضي ما تهد الوفر دينو مرمك قال كون مرك فرحاتي قل بلطي خضا بحضو كذيكي يا ربي البيرا إن فرحاتي وين بيجيت هاي مرض ياسبرو هل كان مرك قصو قولي قول كي ومن أشعور تيسي أي آب وبعثت هاي قول لسرد وين هي سلطان كسنا عبد الرحمن عبد الله على البرخان إن وحيك حتى أنا قرن كورونا نصدوه هذا فرح صلى ويعني لفتي قلت أد سلوي ولين إلهي وطبري وروب أهلا ما تمالك هو الرسي نوعك لكي سمعت إلهي قتل وينا فوق قلبوي بوها فوق قلبوي ما تدقوه دا قلبت قوردن يعني ما فهو طريقا حشو دبر الفري كل بقاها محمد وعيس سلطان عبد الرحمن ما تهبن فردنا لو ونوري ما هي هليه يجا وكو أبتر سنة يوم وهليه يجيسي ووحو الأموال فوق الهيطة أنا مرق حكا نغرية إنه قوة كافعيو قرى كافعيو سلاو سلطان نريد سبس الشاقينا إننا عيقوا فريا هورنا وفريا إلا أويا شيدي تمراك وغدا فريا وهو فريا يا تاسي وحقوا قالنا سلطان عبد الرحمن عبد الله علي برخط هل أضيق وقوة قالنا وهولوف ربما بروضا قال لنا نحن قمت بوها سلسلة سوشيرين لو أكسو تشيدا حتى في سوني وادو ضد ضد بعد عيد التاقل وعن سميلا قد بوضا هنا لنا يقل اتشري وصوك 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 كوبية وعن ديقا ودى سويسين وعن ديقا سويسين وعن ما تهرقيسا وصوك الاحتمال إن أرنتن هكذا دخل كي حفلت على المسار إن المنطقة على المسار ما دام صحيح يقول بيا دبي شهر أول الديدين هيو وحقوا على المسار يا سفير عبد الرحمن سفير عبد الرحمن وحن المنطقة على المسار يا إن عبد الله علي برخط مسح فرمكوا على المسار يا وحبوا على المسار يا قلب فرمكوا على المسار يا النية صافية وقبلك يا قرك وتعلقوا على المسار يا وحن لي يا هاي وهو فقصت هارمي نقل بسوريا نقل اللي يدنا سرقوا إلى الشاق يا يا وحالنا هاي شمس وصور بحضر شيق الدنيا وحا شرف دي اسلام كايو شمسي يو نور كي شافعي دي دين تايو ولي ان شاشوني علمي فرقان لغو شبان كو شرح ياي الهي سدو شيغ يا شيطان يا شيطان نو دي دي شنت الدين اسلام يو حقا شعاك عطيني كي شلوب عطسو قادن جيرو شدي لغا قوي شافعي قموي وحنن كالي شغفت اللولبي شدائي وقالو نقا فوقين عبنا شاشي شافعي عدي رسول فراء مسيح شدن ليلكي شرف رقدي يمد نسرقو إلى شاقي ما انتي شنقادو وطاشدة تيليكي وانيقا شرحاني تديرو شاهد نقلتيني شرف دي وانيقا شبيو إلي شرفي وكا شبعي تدقيقا بيش للادي شدائيو اللوم نقا فوقين عبنا شاشي شفاعي رسول كرا نسي شذا ليلك شرف رقي ايه نسرقو الى الشاقي ايه دليل يروس رشئ دليل يروس شروع دي علمي قاسي تشاهدوين او شيخ لباكري حتى شبو مقعودة شمبر ايو شكري يو شعي وشاكي حيني وشمبر في الرالي جري اي شاقي يعني انتي شرلي انتي شوق ضي ربو شغط انتا
شدايا ألو نقافقين عبنا شاشيا شفي علي فسوكنا نسي شدا ليلكي شفي علي فسوكنا نسي شدا ليلكي Sukuk alam sehari-hari.